وشخالها شركة دفافوري أو شركتك هولقش قرام كديار ذها أي مقدسه آدنا عبد الله عثمان آدنا عدى هل كان نوحي إسكوي مادين إن يسميان الصباح أي كجعبنا يان شركة دفافوري أو أي شيئين إن أي نسين قلنا ذي أي كلها يان تريد وحي جارسة إلا أي بقول يكنت شخالها وحي كده واقيا أريو أي كم يدهين حقنا هنا لسيا عدالة بن ربنا يوليبا أريا أوليقما بنام بحياش قار أو لحظ لي أرباهن تأيا شاقي إن مركي هربا على نسيج جرم مشار ساحة أو كليا أي قادن جرين وحعان كفل لين نولشو دا انتينا هادا لغسو فرقليي وحينا مدحدة دولد سوماليا كعود سنيان إن أي أرنتان لحد حادثو كده فافوري معنا وح أخوخنا أنكويني أخوخه ذي أنا معنا ندوس السي بشي أيده نسيين إن مشهر ما أنا وحي نسيسه جنوا وي وحي نسيسه نجمة بحيها تاجرو إيجار كيسة تا نجمة بحيسه داوي إسبتال أن لا أدن إسكدة جرو كريدي سيتا نجمة بحنن وحي نسيسه جنا هذي وحي نسيسه مشهر ما دمن إذا ساس أيتها هدنا وحن أدل خادنيني dal keenay inaan joogno oo shacabkeena aan u shaqeyneyno markii garoonkii dawladda ay ku dhawaaqday waa furiyaha la yiriin kulligeen waa soo xaroon maadaama garoonkii waa furiyaha la yiriin anigana shalay aan garoonka u shaqeyn jirnay kulli waa soo xaroonay markaan u nimaado waxay tiri macnaa yaa u soo xaroteen garoonka ma uma furnay garoonka shalay dawladda xirtay maantana dawladdu ayaa furtay anigana saad darteed waa soo xaroonay garoonka ma furnaydeen garoonku wuxuu xiran yahay aniga sidii shiftidina lagu shaqeynay ayaan noo shaqeynayso 20 ruux ayaan qaadanay inta kalena banaanka naga baxaano meesha aniga waa ku dulmagnahay waa ku dhaawacnahay haddeer aan kula hadlay qofa sariirta noo saaran oo lugta laba meel ka jabay xaqooq uu leeyahay ma jiraan ilaahay waa ku roon yahay anigaas kula hadlay inta ka hor suulkaas ayaa iga jabay 3 bilood 15 casho ayaan sariir la saarnay 3 bilood 15 casho ayaan sariir la saarnay suulkaas anigu waxaan ahay shaqaale ka tirsan shirkadda Fafore muddo 9 sano u shaqeynay aan ka badde aan shir meesha ayko u shaqeynay shil ku galay diyaaradda baabuur aniga u wado meesha u wado aan shil kula galay dabadeedna ay shirkadu ay ii hanjabtay ay igu waliba igu hanjabtay inaanan dowlad aan lahayn ay ii raacsiisay gaariga inay bagtiisiga gudanayso in ay raacsiisay in wax xuquuqda aan nagu lahayn anagoo awal aan ku heshiinay xuquuqda ee shirkada dhigaya ay ku heshiinay markaas wixii oo shil gaara markaas la wada bixinayo waxaan dowladeena sharafta la ka codsanaynaa anoo umada Soomaaliyeeda dhibaatada nolol geystay in eemel naga saarto war waxaan ka codsanaa Soomaali weyn cid kasto arintaas ay qosayso inay naga soo gaaraan waa baa dilana 4 bilood wax mushaar meeli guri jaarada ugu leeyahay meesh waxaan naga soo baxsaday Ugandaas iyo Kenyaan waxaan ka codsanaa Soomaali weyn inay naga soo gaartaan oo naga garab istaagtaan Allah hadlina dadka mas'uuliyadda sheegtay dawladda haduu baarlamaan yahay haduu madaxweyne yahay intaba walaalina adder iyo codgaba inta waana waxa walaalina dawladda intaas waa kala hadlina waa inay arkaan badalka magac xumada dhibaatada daruuriga ah oo maalin kasta taagan oo indhaha laga qarsan karin ma fahamti waa inay dawladdu dayda gulufka in ugu aqmarayo ay shaqaalaha ku garab marayso waa inay ogaataa shirkadda Fafore waa shirkad in muddo ah ka howlgalaysay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho aadna Cabdulla Cismaan aadna Cadde Cabdiraxmaan Haaji Saciid Timcade muqal iyo maqal baahiyaha city magaalada Muqdisho